waa swaxnimo khamiisa taarikhduna ay ku beegan tahay lixi tobanka bisha febraayo sannada laba kunsaddexiy labaatanka kusoo dhawaada warka swaxnimo ee shabakada sirta meediyawarbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa mashruucii dagaalka macwiisleeda ee xasan gar guurte oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii muddo shan bilood ah uga socday dagaalo aan lahayn hogaamin rasmi ah iyo weliba ujeeddo dhaba iyadoo lagu lahayay saraakiil iyo ciidan badan oo u badnaa ciidamadii dowladdii hore usoo tababartay difaaca qaranka soomaaliya madaxda saraakiisha ciidamada lagu khaarijiyay waxa ay kala wateen ciidamada gorgor haramcad iyo danab kuwaasoo lagu dilay gobobo maalmo ka hor laga xureeyay argagixisada al-shabaab dhulkii la qabto o dhan dib ayaa al-shabaab ugu soo laabteen maanta وحاين جوغان عيد مادا اوغو ششايا اما عويس ليدا المسجد عالي قدود ايادو دمان اولكي كلاي اوغبتان عيدا مادا دانب غور اي وليبه رمعد اي الشواب ديب اوغو سوالا الرسمي هلين ايا وحا سيدا انكي هل كي اي وليبه عيدا مادا دولا دا قار كود دقال كيو اعلامي حسن غرغور تبشي اغوس لابوكون لابي لاواتن اي دي كي دانب iyagoo dhan iyo weliba taliyihii watay weerar gaadmo ah oo loogu talagalay taasoo safaaradda maraykanka ee soomaaliya fadhidah ay gacantii ku hayeen ciidamada danab ay kulan degdega ugu yeereen xasan garguurte kuwaasoo lagu weydiiyey sababta madaxda ciidamada danab haramcad iyo gorgor loogu laayo weerarada gaadmada ah ee qorshaysan iyadoo hal qof al-shabaab ah oo la yaqaanay ilaay hadda uusan ku dhiman dagaalada hadba meel la isaga qaadayo iyadoo weliba cidna loogu tagaynin taasoo jawaab waafiya oo u waayay xasan garguurte waxaana loo sheegay in maraykanka ay joojiyeen kala qaybgalka dagaalka ilaa taliyaha labada aag ee maahir kawaanleh xilka laga qaado iyagoo u saweeyay inaysan kala ka shaqayn karin sabo jira awgood sida ilo wargal ah oo -wa maraykanka la shaqeeyay aynoo xaqiijiyeen كولن كي كدا عيتان دادا افسيوني ويحي كدن بي او جبي اهان بي استاقي دجالك مع كي معويس ليد او ان شعبك كستو مالياد او استاقسي جايديو ما دام او خرشيست اينو دالك بوو الى او كستان او قيست داد قويس اي قراب لا دو عدا لا يا قبي اهان بتاقن مال عيد لا كدي مركي لو قسيري دا قال كال شواب لا لقالي كوي دا قال كي مانتي هيران كو مسوغنا سيدا موريانك يحل إيوان سنبولوشي وزير عبد الرساق أو لو يقان ويلك حسن غرغورتي يوحي لامي دا هالك قدومي عالي جيتي أو دقالك كاها داعات إساق إيا شعب كرير هيران waa looga wada baxay in bartanka dagaalka qorta loo geliya ayaa loogu wada siibtay xitaa waxaa lagu qasbay beesha xawaadleh in ugaas yuusuf iyo ganacsatadii reerka ay maanta nairobi ku yihiin qaxooti iyo dulsaar xitaa afka noolihii waarijiis uu ka dhuuntay beentii iyo weliba gurbaankii uu xasangarguurta iyo jabaasiista sahan uu kula nool yahay nairobi uu ku raadinayay darajo iyo lacag uu maanta afkii juuqda gabay ileen asagoo madaxweyne ka ah hirshabelle ayuu al-shabaab wax ka qaban lahaa halka al-shabaab ay si caadi a ugu soo laabteen gobolada hiiraan galgaduud iyo shabeellaha dhexe haddana si toosa loogu dareemayo magaalada muqdisho joogitaankooda shayddaamadaasi ilaaha ka qabta ummadda masaakiinta ah ee soomaaliyeed xasan garguurta ayaa isaga maqan safar siddeed maalmood ka badan khaati oo dibadda isagoo og in dalka dagaale ay ka socdaan xitaa shacabkii uu madaxweynaha u ah lala dhacaayo madaafiic iyo weliba hoobiyaal uusan ka damqanaynin waxa uuna talyaanigu u joogaa dana shaqsi ah iyo inuu dalaalo khayraadka dalka soomaaliya isagoo wakiilo burcada ka dhigtay dalaaliin sida jurile iyo cali marduuf

وزيرك براها دالك كينيا يا غرال كوبانو كودا وعبرتي ستويتر كوحو إن كولن كولان إساقي مدحوينها الصمالي حسن شيخ محمود كودا حمري مقلاد الروم اه دالك تالياني غاي كاقوضا هاللين دو فينتا كردينتا غاتكا لجايا لقيا كايما يا اي كاي دالك كينيا وزيرك يا سيدو كلا غرال كيسا كوشاقي لبدا الدولة دود لو قبا هيا هاي ان ماشاي كالساران عقبدا ها قناعسي اي كينيا كايما ايمان waxaan kulan wudatashiyaa la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo ka qayb galay shirka afartan iyo saddexaad ee golaha maamulka horumarinta beeraha adduunka waxaan hiigsanaynaa inaan kordhinno qaadka loo dhoofiyo soomaaliya iyo dalalka kale adduunka sidoo kale aan meesha ka saarno caqabadaha ganacsi ee hor istaaga kobaca warshadaha jaadka ayuu qoraalkiisa ku yidhi wasiirka beraha dalka kenya dowladdii hore madaxweyne farmaajo oo mamnuucde qaadka kenya ayaa horseeda in suuqa maalinlaha ah ee qaadka dalkaasi u lumiyo in ka badan kontontan oo qaad ah oo markaasi lagu qiimeeyey in ka badan labaatan milyan oo shallinka kenyaanka ah udhiganta ku dhowaad laba boqol oo kun oo dolar waxaa muuqanaya xasan sheekh maxamuud iyo shakhsiyaad ehel dhow a yihiin haatan inay doonayaan in lacaga badan ay ka sameeyaan kenya xoga hoose oo aan ka helnay kulanka dhex maray wasiirka beeraha dalka kenya iyo madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaan ku ogaanay in xasan sheekh maxamuud wasiirka beraha dalka kenya uu hordhigay qorshayaal uu ku doonayo in dhaqaalo badan uga soo xaroodo waxaana qorshayaashaasi ka mid ahaa in shakhsiyaad ehel dhow ay yihiin loo xiro qaadka ka imaanaya gudaha dalka kenya oo meesha laga saaro ganacsatada soomaaliyeed ee lacagaha badan ka sameeya soo dhoofinta qaadka ka imaanaya gudaha dalkaasi kenya وزير كدلك كينيا يا أقبل الشروط وهرجى الصومالية حسن شيخ محمود وحن هلك عسل لجوك للصحيح ذي الشيء سيكون كعيسو سشن مليون أو دولار وسيد إذا يكون كود دايان، وكما يلييين شخصيات إل دوييين، ويناها الصالية حسن شيخ محمود، حسن شيخ محمود يقول هي سا، يا هاتن حالوفين بدن كود دا داها دلكا، يا تاسي، يا غابات كونغون كارتو، دولد حسن شيخ محمود، وهو يسر ماركا نور سيدي كارتا، معرك بدن او, أو دولدن هاتن يلا تو. markan haddii aynu eegno taliska ciidamada la dagaalanka argagixisada ee buntland ayaa ku dhawaaqay in iskaashatada siyaasadeed ee aaranjaan ay la mid yihiin kooxda argagixisada ee al-shabaab kuwaasoo dagaal kula jira jiritaanka ummadda soomaaliyeed waa sidau hadalka u dhigay taliyaha ciidamada la dagaalanka argagixisada buntland isagoo la hadlaya saxaafadda ayuu sheegay taliyaha ciidamada la dagaalanka argagixisada buntiland jenaral muxudiin axmed muuse gacamey in aaranjaan ay ka dambeeyeen falkii argagixinta bulsho ee dhowaan ka dhacay magaalada garawee caasimadda maamulka buntland kadib markii ciidamo ka tirsan puntland oo habeeleed u abaabulan

ooqanaaranjan ayaa ah koox shuraako siyaasadeed ah oo ka soo jeeda goofka garowe waxaana qayb ka a siyaasiyiin horay xilal kala duwan uga soo qabtay buntilan sida wasiirkii hore ee maaliyadda buntlan xasan shire abgaal taliyihii hore ee booliiska puntiland cabdiyare kooxdan ayaana soo shaacbaxday xilligii dowladdii cabdiraxmaan faroole labada kun sagaalkii ilaa iyo labada kun aaraiyagoona sidoo kale aisoo dhisay madaxweyne saciid cabdulaahi <laughs> deni oo haatan ah hogaamiyaha puntilan balse ay isu khilaafeen arrimo siyaasadeedoo soo kale dhex galay kooxda aaranjan iyo hogaamiyaha puntilan saciid cabdulaahi deni